اللي بقى عبد الجمال عثمان محمد اللي بان ابوان عبد الرشيد يوسف تبريل اللي بان ابوان عبد الرشيد يوسف تبريل اللي بان عبد الجمال عثمان محمد برلمان قبل لنا يا دورتي قدومي عصب وبرلمان ابوان عبد الرشيد يوسف جبريل ولو دورتي قدومي برلمان كعصب بدان كدي دور الشكر عضي ساعة كور مقالا سيقروي doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo ay ku tartameen ilaa iyo 3 musharax ayaa waxa wareegii labaad u sugbay musharaxiinta kala ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal Cismaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa ninka loo saadaalinayay wareegga labaad helay codadkan 46 taasoo ka dhigan inuu helay aqlabiyadda baarlamaanka ugu badan Puntland sidoo kale musharrixii la tartamay ee Cabdi Jamaal ayaa isna helay 17 cod waxaana doorashada saaka ka dhacday garowga ee mid isku bixisa oo isku jirtay qubada musharrixiinta iyo codeynta iyadoona sanad gudahood lagu soo gabagabeeyay toddobaadkii hore ayaa ahayd markii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdi Xakiin Dooba Daareed xilka si xoog leh looga xayuubiyay isagoona habeennimadii weerar u qaaday xarunta baarlamaanka dadna lagu laayay daxkiin dooba daareed ayaa haatan ololaha dagaal iyo mid qabiilba ka wada deegaanada ka soo jeedo ee gobolada Sisnaaga daxkiin Yuusuf Jibriil ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin madaxa ama gacanta midig ah madaxweynaha haatan ee Puntland daxkiin Yuusuf Jibriil ayaa ahaan jiray gacanyarihii hore madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ah doorasho looga adkaaday sanadkan ee ku jirno bishii January 8 iyadoona uu iskaga tagay dalka isagoona ahaa madaxweynihii shanaad ee soo mara Puntland madaxweynaha cusub ee dani ayaa wajahaya culaysyo badan oo kaga imaanaya dhinaca qabaa'ilka iyadoona shalay la og yahay magaaladaasi Boosaaso uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey beel ka mid ah beelaha dega magaaladaasi iyo maamulkaasi Puntland. Dhanka kale hub aruursiga iyo kicinta dadweyne wada gudoomiye dooba daareed ayaa iyadana caqabad ku noqon doonta gudoomiyahan cusub. Gudoomiyahan cusub ayaa heyb ahaan kasoo jeeda heybtuu kasoo jeeda gudoomiyihii hore la eryay ee Cabdi Xakiin Dooba Daareed una dhasheen Peshawar Sangari. lama garanayo xiisadda Puntland sidoo u dejin doona Cabdi Xakiin Yuusuf Jibriil oo la og yahay in lagu naxanto inuu yahay nin u janjala dhanka madaxtooyada iyaduna ay qarash badan ku bixiyeen sida la aaminsan yahay kooxda caanka ee Arinjaan ee haatan lagu xanto inay Puntland gacanta ku hayaan. Cabdi Xakiin Yuusuf Jibriil ayaa ah nin abwaan ah kana imaaday qurbaha gaar ahaan wadamada Yurub isagoona baarlamaanka ku biiray sanadii hore iyo sanadanba isagoona ahaan jiray madaxa ama gacanyaraha madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.